booqda looya cad ee ku taala halka ugu dambeysa Soomaaliland isla markaasina ay xuduuda la wadaagto dalka aynu jaarkana ee Djibouti ayaa waxa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta 18ka May iyadoona sanadkan hore loogu soo dhigay bisha barakeysan ee fudo nagu soo haysa awgeed masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada looya cad ayaa waxa ay sanadkan si weyn isku soo baxay maalinta qaran ee 72 guurada ka soo wareegtay intii xornimada la soo wareegtay Jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha ku dhaqan magaalada Looya Cad ayaa waxa ay wajiyadooda ka dhahanaysay sida ay ugu weyntahay maalintan qaran iyagoona halkaas ku soo bandhigay ereya ay ku weynaynayaan maalinta qaran ugu horrenta waxa iyagu halkaas hadalka iska daba qaatay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyagoona ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay maalintani isla markaasna ugu baaqay dhalinyarta inay meel uga soo wada jeestaan qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. ilaahay baa mahadle xuskani la gaarsiiyey waqtigan waxaanan ilaahay uga baryaynaa sanadkaas sanadka ku xigay inuu ilaahay na kulasiiyo soomaaliland oo ictiraafaysata oo horumarkeegu taam yahay walaalayaal wacyiga maanta dalku ku jira waad ogtihiin horumar la xaadla ayaa ka socda siyaasadda dibadda iyo tan gudaha waxaana loo baahan yahay inaynu garab istaagno barnaamijka xukuumaddu ay wadato dhinac walba aynu garab istaagno madaxweyneheena muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisaba waxaan kale oo rabaa inaan halkan uga dirno anoo ku hadlaya magaciina iyo magaca guud ee gobolka iyo waxgaradka colaadda ka taagan ceel afweyn waxaan u baaq nabadeed u diraynaa shacabka walaalaha ee halkaas ku nool ilaahay intii dhimateen ha u naxariisto ma dhacayso taas maanta waxaan sameynaynaa war maanta gabyalaatisi baan maanta dagaalka bilaabay maanta ku tirsan baan ahay moorgabo maantana waa noola waa soo tagna hargeysana qori baan kaaga qabsadaado kaaryaashi wataa waxaan dii sheegaya haddaa inaan isku tiirsan ba hal waliba soo qasnayaa ba hal waliba waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliland mid qura ahaado waxaan idinka codsanayaa ba haddaan dhibanayaa haddaan noolayaa mid qura ahaado shacabka Soomaaliland waa maalin u baahan in la weyneeyo waa maalinta aynu sharafteena iyo karaamadeena kor u qaadnay waa maalinta aan ka soo noqonay halaagii lixdankii nagu dhacay waa maalin taariikhiya waa maalinta aan ku suntan taariikhdeena waddan walba adduunka ku saabsani wuxuu leeyahay maalin ka astaysan qarannimadiisa maalintan maanteen taaganahay aynu faraxsanahay jawiyada quruxda badan ee isugu nimidnay waxay sifaynayaan wanaageenna iyo qiimaheenna qaranimadeenna dadnimadeenna hadiha loo baahanya waa cuuda dhalinyarta waya waxaa loo baahanyaha rag iyo iyoina mo iyo ablowa wixii dhalinyara inay dareemaan maalintan maalinta waxay sababta ay ku imatay iyo sababta ay ku joogna maanta nabadda nabadda iyo shaqada iyo caafimaadka maanta waxaan ku joogna hooyo waa maalinta dhibta loo galo weyaan waxaan marka hore cabalaynayaa dhammaan in ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka waxaan mar labaad sidoo kale cabalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil kale oon halkan in rabaa inaan uga diro ciidamada qaranka oo saacadaha la joogo in inagu halkaa taagan hayagu difaac uga jira jiidda hore ee in tugarah oo hadda jiidda hore ay joogaa waxa leenahay guuleysta